لاعبكii hore ee xulka qaranka ee kubadda cagta ee Soomaaliya Ismaaciil Maxamed Cumar Ismaaciil Diyashi ayaa ugu dambeyn lagu diiwaan galiyay inuu yahay wakiil rasmi ah oo ka qayb qaadan kara kala iibinta laacibiinta kubadda cagta ee caalamka. Ismaaciil Diyashi uu fadhigiisu yahay Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa hadda sida ugu mid noqday FA-ga Ingiriiska isagoo ka mid ah boqolaal wakiilo cusub oo la diiwaan galiyay bishii la soo dhaafay. Diyashi ayaa sidaa darteed wixii haatan ka dambeeya wuxuu ka shaqeyn karaa horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub sida Premier League, Serie A, La Liga iyo sidoo kale horyaalada kale ee caalamka. Diiwaangelinta ayaa muddo dheer soo socotay iyadoo Ismaaciil Maxamed Cumar uu ku soo baxay ID kaarkiisa iyo sidoo kale xilliga rasmiga oo qandaraaskiisa u dhici doono oo ku eeg 26 bisha shanaad 2023 iyo sidoo kale ID-giisa rasmiga ah iyadoo website-ka xiriirka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee FA-ga lagu shaaciyay. inaad wakiil ka noqotaa kubadda cagta aad ay u adag tahay, laakiin waan ku dadaalayaa wixii karaankayga. waxaan rabaa inaan ciyaartooyda Soomaaliyeed aan ka iibiyo caalamka sidii markii hore aan ugu caawin jiray in xulka qaranka ee Soomaaliya ka qayb qaadan doonaan. muhiimad weyn ayay ahaa doontaa waana riyo aan ku riyoon jiray inaan noqdo wakiil caana sida wakiilada ugu caansan kubadda cagta ee caalamka. anigoo inaan lacag ka sameeyo ma rabo, waxaan rabaa inaan magac ka sameeyo sidoo kale ciyaartooyda xulkayga qaranka Soomaaliya iyo qof kasta oo magac Soomaaliyeed wata aan caalamka ka iibgeeyo ayuu yiri Ismaaciil Maxamed Cumar Ismaaciil Diyashi oo Muqdisho Cable Sport la hadlay. diiwaangelinta iyo sidoo kalena inuu laysanka wakiilnimo ee kubadda cagta ka helo xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska FA-ga ayaa waxay tahay ifafaalo muujinaysa in shakhsiyaadka kubadda cagta magaca ku leh ee dalka dibadiisa ku nool inay hadda ay sameynayaan dadaalada ay ku horumarinayaan ciyaarahooda. Ismaaciil Maxamed Cumar Ismaaciil Diyashi wuxuu gacan ka geystaa soo xulista laacibiinta xulka qaranka Soomaaliya ku matala ciyaaraha caalamka, waxaana uu saameyntiisa laga dareemay ciyaarihii ugu dambeeyay xulka qaranka ee wacdarihii ay ka dhigeen isreebka koobka adduunka iyo sidoo kale koobka bariga bartamaha Afrika oo Ismaaciil ciyaartooydu uu soo xulay ay ahaayeen mar kala fiiriyo kuwii ugu saameynta badnaa ee xulka qaranka uu ciyaaray. bahda isboortiga meel walba ay joogaan ayaa Ismaaciil Maxamed Cumar ugu hambalyeynaya inuu noqdo football agent ama wakiil kubadda cagta ee ciyaartooyda kala dalaala oo kala iibiya dhammaan horyaalada waaweyn ee caalamka maadaama FA-ga iyo FIFA ay wada aqoonsadeen.